duqa degmada burco iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco ayaa ka qayb galay casuumaad qadaha oo mid ka mid a ganacsatada xaafadda hodanqaylo ee magaalada burco uu ku dhiirigelinayay shaqaalaha waddadaasi ka shaqaynaya waxaana maayirka iyo xildhibaanadiisu aada ugu mahad celiyeen ganacsada bashiir maxamed jaamac oo ah ganacsadaha casuumaddan u sameeyey shaqaalaha si weyn noola shaqeeya dowladda hoose waxay sheegeen inuu yahay ganacsada garanaya waajibaad badan oo ay ganacsatada iyo bulshada xaafaddu ku leeyihiin horumarka iyo dhismayaasha waddooyinka ganacsada bashiir maxamed jaamac oo isna halkaas ka hadlay ayaa u mahadnaqay dowladda hoose iyo shaqaalaha waddadaas ka shaqaynaya waxaanu tilmaamay in waddadani ahayd mid loo baahnaa oo bulshada xaafaddan hodan iyo guud ahaanba bulshada burco wax badan ku soo kordhinaysa anigu waa bashiir supermarket odayaasha xaafadda injineer maxamuud injineer leyta odayaasha xaafadda mr saciid firxasan olafden aad baad mahadsantihin saasaan ugu samaynay sharafsee ugu samaynay waa dhiirigelin inaanu shaqada qabtee ku dhiirigelino ujeedadaasi waxa weeye waddo aada u qiimo badan ay loo sameeyeen dowladda hoose iyo shaqaalaheedu mahad iskale master bashiir ganacsadaha xafladan maanta iyo haddii bakuru qatay sharaftan qabtay iyada oo haddii bakuru yahay ku maxsuumaayo waxqabadka dowladda hoose iyo shaqaalaheedu ay ka wadaan waddadan hodanqaylo iyagoo waddooyinka hore soo dhameeyey bashiir ninka ganacsadaha sartan markaanu joogno hantiilaha ah annaguna dhammaan sida xaafadda iyo dadweynaha aada iyo aada ayay noola shaqeeyeen oo nagu mahad celinaynaa muddadii waddadu socotay hadday ahayd qaybtii hore markaanu ka shaqaynaynay iyo hadday tahay qaybtii dambe ay markaanu wadnayba aada iyo aada baan ugu martay ugu mahadnacelinay mustafa cismaan magaalo telefishinka qaranka somalilan magaalada burco